gabanaga telefoona la soo wacay way ogtiin Raila inuu mandamaano meel ba ka sameeynaa faa'iido lahayn Soomaaha telefoona la soo wacay ani way ogyahay way diidi karaan walaalahay ani waan ogyahay waxa la dhahay gaaris nooga hagaaji mandamaano aan sameeynay taas mayna qabataana sheekadan dhaxtaalo county government waa soo bariya sacab laguma qariyo Soomaali Soomaay dhihin si kasta dhoobo u mariso si kasta qariso waxyaalo aan qarsoomayna jirtaa shaqaalada dadka laga tiray xaq bay u leeyihiin waa dad faamil leh waa dad ma aragte dhaqaale macnaha wixii yaro kasoo galaayo way marka afkayga adag uma hadlahay laakiin wixii jira inii sheegaya ani county government ka MCA na kamihi speaker kamihi deputy governor na kamihi laakiin wixii socdo waan ogyahay waxaa kaloo jirta gabanaga telefoona la soo wacay way ogtiin Raila inuu mandamaano meel ba ka sameeynaa faa'iido lahayn Soomaaha telefoona la soo wacay ani way ogyahay way diidi karaan walaalahay ani waan ogyahay waxaa la dhahay gaaris nooga hagaaji mandamaano aan sameeynay taas mayna qabataana inaantaad buris qaadatiin buuqdiin qaylisiin mayna qabataa qofka asaga la soo wacay ilmihiisa haas ka hormariyo mandamaanoga ha bilaabo soo saas maaha waxaan kaloo niigu xijisiini saamo adag baa jirtaa waalidka waxaan fariin inii faraaya qoomaluud sama taqaaniin qoomaluud baa waddankii ku soo batay ilmihiina waxaan rabaa inaa la socotiin nin guursani iyo gabar guursani iyo waxaas annaga diinteena ma yeelayso laakiin waxay ka bilaabani waalidka ilmihiisa inay la socdaan ilmihiina waxay cunayaan ilmihiina dadka ay la socdaan ilmihiina waxay sameynayaan waalidka waajib baa ku tihiin inaa ilmihiina la socotiin waa markay weynaadaan taas ayaga iyo ilaahay baa ka faranayso saas ma aha qoomaluuda annagana ma qabato waxaasna waxay ka bilaabatay meeshii la ogyahay Nairobi iyo meel bay ka bilaabatay marka waalid haddaa tihiin ilmihiina inaa la socotiin waajib bay niigu tahay ilmihiina wax nii ilaalini ma laha Beirut restaurant waa hotel mugweyn oo ku yaala meel jabigiisu wacan yahay booqashadiisa ay ku istaraaxi doonto naftaada nicawdiisa udgooni iyo dhawaaq aadaanka salaada si aad u seegin oogeysta rukniga salaada oo ka mid ah rukniyada ugu muhiimsan ee diinteena islaamka sadar muqdal yiri su'aal ka dhan xasaasin warkayga ee hadda gaar Beirut restaurant Beirut restaurant waxaad ka helaysaa dhammaan cunnooyinka ee naftaadu jeceshahay gasinkaad cuni lahayd sida cunnooyinka soomaalida kuwa hindiga kuwa carabta Beirut restaurant waxaa sidoo kale heegan kugu ah shaqaale aad u firfircoon loo carabiyey u adeegidda qancinta macaamiisha ma ku haminaysaa sidoo kalena bisha barakaysan ee ramadaan ka hor aad la aqalgasho xaajiyadaada ama xaajigaada oo baahneed in lagu fududeeyo xafladda meherka iyo tan arooska Beirut restaurant waxay bixinaysaa outside catering bayna kuu ballan qaadaysa inay ku samayn doonto cunnooyin iyo cabitaano aad u macaan oo aan huwa ina aad ugu maqsuudi doonto xitaa haddii aad qorsheynayso in xafladda arooskaaga ay ka soo qayb galaan madax sarsare iyo marti adiga ku qaasa Beirut restaurant waxay sidoo kale macaamiisheeda ku sugan CBD-da xasuusinaysa inay u sameynaysa free delivery oo degdeg ah Beirut restaurant waxay ku taalaa wadada Banda Street waxayna garabka ku haysaa masjidka weyn ee Jamia Mosque waxay faahfaahinta dheeri waxaad kala xiriiri kartaa telefoon lambarka eber 7 22 hal eber 39 69